magaalada baydhabo ee gobolka baay waxay xalay maamulka koonfur galbeed saguutun u sameeyeen wafdi heer maamul goboleed ah heer dowlad goboleed ah oo ka socday Hirshabeelle oo xalay kasoo ambabaxay ambasaaga kasoo ambabaxay magaalada baydhabo ee gobolka baay waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Muumin Khaliif Tuux oo ahna xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle wasiir waad ku mahadsan tahay jaaniska iyo waqtiga aad na siisay waxaan wax kaa weydiinaynaa adoo soo koobaya qaabka saguutinta la idinkugu sameeyey iyo wadahadallada labada dhinac xalay ay ku yeesheen baydhabo waa mahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka baynu laba runtii cashada xala waxay ahayd casho sharaf delegationkii oo gaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano oo hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee kasoo qayb galay sanad guuridii koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dhacday magaalada Baydhabo wafdigeenaas oo muddo dhowr maalmood joogay maalmahaasna shirar badan aanu lahayn ayaa xalay casho sharaf oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo casho sharaf uu nagu sagootinayo ayuu loo sameeyey asharataas beed badaa kasoo qayb galay xildhibaano sanataro dowladda federaalka ka tirsan iyo wafdiga iyaga dhammaanna waxay ahayday xaflad lagu sagootinayay wafdiga iyaga oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Soomaaliyeed dr maxamed cabdi waare marka xafladu saasay ahayd adugu hoyeysi iyo muxuu ahaayey isoo la maamul ku wajahan iyo muxuu ahaayey gurdudo yani maaragtay waxqabadka iyo sida laisku kaalmaysa karo iyo waxaas la xiriiraa meesha laga soo jeediyey dambeynkina labada madaxweynaha meesha ka hadlay iyadoo xafladda soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xafladduna saguutin ay ahayd iyo mahadcelin kasoo qaybgalkii aan kasoo qaybgalnay sanad guurada kasoo wareegtay halfada jirkii madaxweyne cabdicasiis la sagaray waa gartay wasiir dhanka kale waxaa nagu maqaalaa in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ay ammaanka ka mid tahay marka arrimahaas maxaa kala socotaa arrimahaas waxaa kala socdaa taasoo heer wasiire ahayd marka dambana madaxweynayaalku ay talaacaday ku sameeyaan waxyaalihii aanu wasiiradu Koonfur Galbeed iyo wasiiradii ka socotay Hirshabeelle waxyaalihii aan ka wadahadalnay arrintaasna waxay ahayd iskaashi dhammaan laba dowladood laba dowlad goboleed oo ka tirsan dowladda federaalka oo dariisa xuduud dheer oo xuduudaha ugu dheer dowlad goboleedyada ka xubinta ah dowladda federaalka aan leenahay marka waxyaalahan ka wada hadalnaa waxay ahayd iskaashi la xiriiray xagga amniga xagga ganacsiga xagga muxuu ahaayey muxuu ahaayey ganacsiga amniga iyo muxuu ahaayey khayraadka waxyaalahaas oo dhan aanu iska wareysanay marka sidaasifiican u dhacay oon isku tagarnay way wasiir Shariif anaga waqtiga ka faa'iideysanayna waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aashaydii ugu dambeysay maadaama fatahaadda webiga Shabeelle uu wada saameeyay labada maamul arrimaha xalay laga wada hadlay ma ku jirtay arrinkaas arrinka xalay laga wada hadlay waa ku jirtay qodobada laga wada hadlay fatahaadda webiga iyo sidii loo maareyn lahay amniga iyo sidii la isaga kaasha lahay oo wadooyinka problemo ka jiraan yacni sidii loo furfuri lahay iyo maxuu ahaayey ganacsiga iyo wax islaabsiga waxyaalahaas aa ugu xoog badnaay waxyaalihii aan ka tirsanay oo aan isu afgaran aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wasiir Khaliif Muumin Tuuxow wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle aad baad u mahadsan tahay waana kaaga mahadcelinaa waqtigaad noo soo hortay mudane adinkaa mahadsanaan calaykum wa calaykum assalaam